بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلغوا بشا مارج لبضكم يكوبي الله تنكا وحن شغل مغالا ده هرقيسا بشا أبري لحظة ده لبضكم يكوبي الله تنكا وحكو بيغن أفرتن قورة دي كسو وريكتي مركي الله أساسي أروركي أسنة وأفرتن سنضوت معنى دو ماها أسنة باكرتي أفرتن كاسنضوت أسنة محاكرتي لحظة أبريل كون يسغال بقول يكوبي سديتنكي إلى سديد يتوانكي مي كون سغال بقول يسدح يسغاشنكي أي يترتي لكن تي أفرتن كاسن ودود مي ترين حلكو حكوريغي سديد يتوانكي مي أما قودهان بمي كون سغال بقول يسدح يسغاشنكي تاو حانو عسكانينا كو kala guurka shirweynayaasha SNM wuxuu ahaa 3 sanoad. SNM shirweyni lixaad waxay ku gashay bilii gubadle 23kii March 1999kii wuxuu socday ilaa 14kii April 1999kii. 28kii ayaa mar la fariistay oo la soo xiray shirka golihii dhaxana la doortay. Marka halka waa inay ka bilaabanta 3 sanoad oo ah kala guurka shirweynayaasha SNM oo ku dhamaanaya May 1993. Taas waa mid dabadeedna kala guurkii shirweynayaasha markaynu raano ee aynu gaarno May 1993 oo la joogay boorame oo shirkii guurtii lagu jiray Somaliland. SNM waxay ahayd inay qabsato shirweynaheedii caadiga ahaa ee toddobaad oo ay laba arrimood go'aan kaga gaadho go'aan ku gaadho midkood in ay SNM tiraahdo muddo kale ayaan kordhinay muddadii ay jiraysay SNM oo ay ku darto iyo in ay SNM istirtirto midna ma dhicin dabeedna si aan u imanin firaaq siyaasi ah ama si aanay marnaansho siyaasadeed u imanin. Guurtidii ayaa xilkii la wareegtay oo noqotay hay-addii sharci dejinta ee dalka. Shirkaasaana ahaa shirkoodii koowaad, kii labaadna waa kii Hargeysa ka dhacay Oktoobar 15-keedii 1996. Siyaasi SNM u jirtay laga soo bilaabo 6-dii Abriil 1981-kii ilaa bishii May. Waxaa kaloo soo raaci karaa oo xoojin karaa doodan kalfadhigii caadiga ahaa ka dhacay Burco ee dib loogula soo noqday madax banaanidii Somaliland. Go'aamadii ku jiray waxaa ka mid ahaa horta go'aan horo jiray wuxuu ahaa inay SNM xilka haynayso muddo kala guura oo 2 sanadood. Dabeedna go'aamadii kalfadhiga labaad ee caadiga ahaa Burco qabsoomay ka dhacay 8 May 1991-kii ayaa go'aamadii ku jiray waxaa ka mid ahaa muddada kala guurku ee SNM xilka haynaysa waxay ka bilaabmaysaa 18-ka May 1991-kii ilaa 18-ka May 1993. Sidaasi 4-kaas sanadood ay u tahay 4 guuradii SNM wixii ka dambeeyay May 1993-kiina SNM urur ahaan xil ay haysay ma jiro, waana qaladaadka dad badan ay sameeyaano wixii aan sameeyaba ay moodayaan ama mid ila mid hoo SNM ku jiray uu sameeyaba ama xil hayaamayaanu hayne inay SNM sameysay. Marka waxaan isku dayi doonaa balhadeen inuu barnaamijyo kooban oo taxana a galo oo aynu maalinta muuno iyo muqoonoba uga dhigayno nala jooga oo anaga Sudah bandan uwal ceda arwir kuda Dulkul dambu
Wailu dalinaina, wailu dalinaina, wailu dalinaina.